أصحابتي السلام عليكم يا جوجا استورما كل بدر في سوق على يدك محمداني كوأنا أصحابي سو دوادة بلي يا جوجا ما تا بل إي سو دوادة تكيجي محل هيسان وكنا كنا عبد الرحمن داعد عبد الرحمن كاف أبوان كيجا اللي يسفنا كيجا شكرا فارح يوسف سودو ولا محمد جندا ولا القالي سودو عبد الرزاق حيس دوره والكل بدر بي سوق القلي وان كا قاد عبد الرحيم داع سودو ولا لا عد كي يقوم يهو سيا فالسودو هذا كربان يدي كو قاضي ياي وان يا كوري دي كو قاضي بالاسحابي سودو هذا لمانتين aad baan u taydin wada salaam iyo marka koowaad marka labaadna de life ka share gareey la waxid kuma sameeyne heshiis been life ka iga share gareeya inta saaxiibtii inta wanaagsan ma jeedaa dhawyada wa alaykum salaam qadarina ina xasan abdi hindi soo dhawo walaalo رحمن كافي وما تحبع عصوبة بالله في جهرك شهر قراء هذا نمبر كو محمد جاندا شهر قراء تذكر واحد كورين تا برقو عنه وناك سعد الحين ده عضو نشهر قراء الله سكون مقعاوي يعني ولا هاد نو مرنا واحد سكع يا رح يسموك تاسحاب تيدا مرنا الله يفكو واحد سلا ده واحد sink sadri walaalo ka qaada soo dhawow ay xijin hoono dib malahan warka soo dee durxina adu soo aan badi maqasho sama adil hanad soo dhawow walaalo barqa wanaagsan ahmed ibn faisal waan ka qaado soo dhawow ali saki kiiga yara soo dhawow walaalo salaam sare ماذا صاحبة ده ديره صاحبة ده ويا رم قنطة ورا عبد الغفار وانكا قادر السودو سودان إسماعيل سودو أيان نحمد سودو قائد مري مبارك أمك ولاك وعليكم السلام سلمان حسن داعد سودو وراه أنور ولالك يسور دوو عبد الشكور عبد الله حسين سور دوو ولالو محمد سلاسة اسمك وقع هذا هاي يقعد هل كانت سيئة سوى قدي وار هيدا صحابي وحير بندوني إنان كهدلو موقتي وان بدناي مالاها بيشان دعوة دي ذا بدتهي دي الله يفكر شهر قرأي إن ما دي رايا ورتم حاية ديكا خالدا هاي قحانا تشنيني ولا شيلي ولا المكيل جيبه وياه أحمد ابن فيصل أو متشاش ليه يروح المتشاش لا ما هي صنوف فما هتصن تورينا كشير قريب ده خذوك في عن تدو قدت مر شير قريب ساي سلمان حسن دعوة ما صنت ولال كيس ودو أبتقي قالوا أنكو سلامي سودو أبتقالي مصطفى محمد دقي صاحي بدكي ويرى مقنطها وإيه سود دايا أمور أوس شير قري انتر نير أحمد دعالي وعنو ونكسن ولال سودو ورهير دها وحندوني متقانا الماذا الرجالو أنا يكون فيسبوك هرتا ونسلك كذي ذي نكودي لكن هبقينا ده شبصت كي يوحي ما هاي منك واحد عذي ما تغنى إلى عشرة فيسبوك اللغة عيب من بيجها ستي
الحين داعض وكسوه قبتي الله سعد روح فناك إيش ناي هستيس عبد الرحيم ده أذن يقبليني وراك عبد الرحيم ده سود هو وحنا ما ناخذك يا كحل ورا اصحابي نسك بلاونه وارو خدي وحل وحنا مقلي دولد عصبه وسير كو مغا وسير كمالي دكم ورا هذا هو بنكو همي مبارك ولا يا كو شيغ شو اركي يا تلو فيديين وان غرني وحس لا لا يلغو وحنا كرو كرسي لغو ساره هاكا هادلني walaalayaal wax yaa abdirxiin soo dhawow walaal ma maqleysaa abdirxiin khadka ka xun oo soore war walaalayaal waxa jirta ma taqaanay ila shali walaalay waxay caayinayno wadadkayga aan ka beermay waxa dhacday anaku ciiri gaaba joogna bay saaxiibada saarakeen allah daye life kasha markay life kashay baalayfkii wiil baydhi soo qabta wiilkii baan soo qabanay kadib wiilkii baa su'aalna weydiiyay ah Soomaaliland waxa la soo dajiyay xeer ah inaan hablaha Soomaaliland aanay rag aan reer Soomaaliland ahayn guursan karin ana rag aan reer Soomaaliland ahayn aanay guursan karin marka inankii baan anigu jawaabo waxaan horta saarakeen baatiri anigu ninan heer Soomaaliland ahayn xeerka waan ku raacsano ma doonayo marka anigu waxaan idin ma taqaan waan kala afkaar doonin moogtahay dadka bilaadankan isku raayi maaha waxaan idin anigu qofku haduu qof Soomaaliye yahay taa ajaanibiga ma noqon karo tuu tiri haddi balaanta waxaan koori Soomaalida kale ka soo jeedan reer Soomaaliland ahayn ee haddana dahablihiina guursata ama inamada ablaha xagga guursada marka waxaan jiraa anaguna xeerku saamu waheena wuxuu ahaa ajaanibka Soomaaliduna ajaanib maaha oo nin Soomaali meeshu doona ka soo jeedanaya ajaanib iga maaha marka waxaan jiraa aniga ajaanib ragga Soomaalida iima aha dalkay doona yani meel kasto Soomaali degantahay ka soo jeeday intiba waxa soo qaatay chaan yar la yiraahdo Somali wall waxyaabo qosolkay waxa soo daaya baayri hablo reer burca ah iyo wiil reer galmuduga ay wax kala qabsadeen marka intiba inta luuq lay soo galaw sidan waxan kale Muqdisho doonaysa waxan baad rabtaa sidan baad rabtaa Muqdisho doonaysa Muqdisho waxan qalta hagaysa Soomaaliya doonaysa oro tagde war heer anigu hada Soomaaliya tagayna qof bini aadan oo aan ugu amar qaadanaya ma jiro haddana joogay Soomaaliland joogitaankeeda ciidan ugu amar qaadanaya ma jiro Soomaad garan haddada aan taaganahayna waan ku leeyahay anigu nin Soomaaliye cid doono ha noqdo halku doono ka soo jeeda aniga ajaanib igama ah ajaanib igama noqon karo xeerkuna ilama ahaan ugu ninka saaran xeerka de halkii lagu yacni xeerka lagu soo saaray joogin ilama aha inuu xeerkuna uu sidaa ahaa oo uu ahaa hablaha Soomaaliland nin Soomaaliyo xitaa dal kale ka soo jeeda Muqdisho ha noqdo Soomaaliya Itoobiya ha noqdo ma eenin hablaha Soomaaliland ma guursan karo inuu ahaa ma garanayo laakiin anigu taana misanay aqliga ma wixii aqliga galaya lagu sheekeeya Soomaali Maxamed oo dhanba hargeysa isku qabta meeshii doontaa ka soo jeeday Soomaad garan laakiin anuu muwaadin heer Soomaaliland ahay gobol heer Soomaaliland Soomaaliland baa kusoo jeeda cid iga celin kartaa ma jirto Muqdishana dalkayga baan arkaa anigu hadan reer Soomaaliland ahay tan Muqdishana dad bay xigtaa oo dadkaygi baa degan ma diidani iminka anigu idilay hadhow baan idilay bari baan idilay saada maan idilay Muqdisho hadan maanta islaahdo tag cid igu heer Muqdishana iga ma hor istaagi karaan heer Soomaaliland iga ma hor istaagi karaan Soomaaliland nimadana ma diidin oo dalkayga cidna iga ma jecla
dalkan aniga u baahnay isagu ima baahna, soo mad garan oo shaqsi baan ka ahayde. Dalkayga hooyo aniga u baahan isagu ima baahna. Haddana maanta wax ka sheegan anay liidnimo ii tahay, waxna kama sheegi karo. Laakiin anigu waxaan idhoon nin Soomaaliya ajaanibiga maaha halku doonaha ka soo jeeday. Waa ilmaadeerayaal oo nan ku khaldan horta. Cabdi Hindi wuxuu yidhi Soomaaliya rag ma joogo. War anugu ma aqaano Soomaaliya rag ma joogo. Laakiin dadkan daymankadaasay ay wada waxaan ku wari jibaysan yihiin anigu. Laakiin waxaan leeyahay waxba abti aniga luuqyadahayga soo caayina anigu iminkan de leeyahay nin Soomaaliya aniga waa nin Soomaaliya. Hana u qaadin iminka de inaan usii hanqaltaaga iminka meel boosiga asteysan yahay. Laakiin caqligama ma gasho in la yidhaahdo hablaha Soomaaliyan ragga Soomaaliyeed kale ma guursan karaa. Wax caqliga maskaxda ka shaqaysiya. Muqdishona anigu waddankaygii baan u arkaa. Hargeysina waa dalkaygan ka soo jeeda. Waan jeclay Soomaaliland iyo goonaysu taageeda. Waxaan ka jeclahay ma jirto. Waxaan ku doorsanayaa maanta ma jirto. Wuxuu yidhi kada wuu yidhi markaa waan ku celinayaa hibaaqay xamdayar ku cimraqa. Walaalo anigu war heedhe nigada waxa hayna gelinini xamdeer maxaa ka khaldamay maxaa ka xumaaday waddankeedii iyo dadkeedii iyo dad Soomaaliya oo isku jiid iyo isku waxaan kuuri isku af iyo isku afgaariyeen bay la joogtaayay joogtay Soomaalilandna halkeedii ka soo jeeday marka waxay naga daaya miyaan ku soo qabtay Axmed Faysalow soo qabadaas unbaaya walaa anu waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo soomaalidu inay sacayado iyo waxaan horta soomaalida xaasidnima ku jirtaa waxay horumar la gaadhi waayeen waaba xaasidiinba war heedhe haddaynu laba dowladood kala nahay dad baynu isu xignay horta taa ilaawinade laba dowladood waynu kala nahay soomaalilan iyo soomaaliyan kala nahay waanugu ma diidani dalkayga jiritaankiisa iyo goonaysutaagiisa ma diidani. Laakiin markaad xisaabtanto ee wadamada kale aad xisaabtanto dee Soomaaliya inaad yar oo dad bayna xigta waa dadkeeni waa in abtigaayo waa habreertaayo waa abtigaayo war waydi sidee walaal Soomaaliya rag la'aani kama jirto. Laakiin carafku meel walba wuu kuu geli karaa. Nin Soomaaliya oo aan garanayo afkiigula hadlayo oo aan garay oo aan isku luuqadnahay oo aan isku diinnahay war heedhe way laba af mayn kala samaysano. Haddayna dad isu xigin maxaynu hal af ugu hadlaynaa maynu af gaara samaysano. Dadkan waa dadkeeni. Inaan ka bari soo qabanayaan soo qabto. Marka anigu soo dhow walaal Axmed Faysal. Codkaaga ma maqlayo? Hello? Walaal codkaagu ima soo gaaray. Wiilka codkiisa ma maqlaysaa? Laakiin midbaan ku sheegayaa ah waalayna Soomaaliya min kala duwanay haa ween kala goonay man kori laanu ida caadifada ku jira hadalkayga dadka bada caadifadu tusmin doonaa may walaalkay horta hadalka dhina soo yuri nina soo qaaday waana margiyo halka loo qaado oo qaadmaa ma ogtahay
ha ma xukuntid af hadalku inta afkaaga ku jiro amaanada yahay marka walaalo waa run waynu kala goonay laba dowladood baynu kala nahay laakiin miyaa diidan tahay inaynu dadka kale iska xidhno oo soomaaliya way dadkeeni jirtay ay yihiin oo aynu isku soomaali way nahay oo jirtay isku af oo nahay aynu odhanahay, laakiin dabeed dad iminka haddaynu kala mabda noqonay labada qof walaalaha kala mabda noqda ma garatay? Haddaynu kala mabda ayaa kala fikrad noqonay, maaha inaynu isdaba jiino, yani isku daba degnaano. Miyay tahay iminka waxaa la yidhaha maya horta iyagaa dhaawac waxaa la yidhaha iyagaa dhiban nimuna gaadhiga weyn la saaran oo la yidhaha wala adoo hadalka wax nala aqoonsan laba sida marka aynu isjiidino. walaal horta ii dhegayso horta aqoonsi naga muuqda inagaaba is aqoonsan aqoonsina nabadda iyo nimcada aynu ku jirnaa inoogu filan kowdhe laakiin walaal adigu iminka labadan iminka waynu kala duwan nahay walaalo anigu waxaa jirtay maraan mabda ma aha waxaa jirtay anigu maraan de yani aan ahaa qof yani markaana fankay waxaan ku jirin ma garanaysaa waa laga yaabaa inaan odhan karayay de aan wax iska odhan karayo aan odhan karayay waa ka soomaaliya sidan soomaali markaa xataa anigu aan adiga kula midka ahay aanan heesaynin ma garanaysa iminka horta fanaanad baan ahay mana odhan karo heesaha ama riwaayadahan dhigo heer soomaali laanu keliya haddaa wadaa ama intaan soo istaaga ma odhan karo wax alaale waxa soo geliyo soomaali kale iga daawan heer soomaalilan aan ahayn markaa xataa anigu waxaan mar kasta waxaan aaminsanahay walaalo markan maanta adi sababo aan tago waxaan ku ahay qof yacni la takoorayo qof yacni dee qaloonayo qof aan waddankiisii joogin qof la gumaysanayaan ahay dee oo marka runta ilaahay laga hadlayo eeg yacni markan iminka adi sababo joogay markan muqdisho joogay suu ka yimid maaha dee markan afkii baan ku hadlaya dadkii baan fahmaya waa dadkaygii markan joogo adi sababana dee waxaan ahay qof ajnabiyan ka ahay dee soo maaha marka anigu waxaan idhi uun nin soomaaliya oo af soomaali igula hadlayo oo af soomaali baaba inaga dhex hadalkiibaaba luuqadii baaba inaga dhexaysaba oo diintiiba inaga dhexa oo dhaqankiiba inaga dhexeeya marka ma odhan karo nin soomaaliya weyga ajaanib inta laysku haystaa waxa weeye waxaan idhi uun aniga nin soomaaliya ajaanibiga ma noqon karo halku doonaha kasoo jeeday laakiin nationality gabadh heer soomaalilan ana ma diidani ha ee aniga saaxiibadii baa xataa kala afkaara marka ana waxaan idhi nin heer soomaalilana iyo nin soomaaliya jooga de waa laba nin oo soomaaliya soo maaha aniga nin soomaaliya ajaanibiga de nin soomaaliya xabashi ama oram miyuu ila imaana la mid mamar way jirtaa gulo noqon karo ninka maanta afamay ninka maanta afamay ku hadlay abay fahmaysaa Soomaalina afmaymay ee waa soomaali soomaaligii baa xili laba hadal lii kula saan maqlay anigu day laakiin magaciiba magaci horta wuu doognaa tan laakiin kul inta maanta markan wada shisheeya horta horta aniguna laftarkaygu maan tegin laakiin dadka waaweyn baan inta badan dhegaystaa qurba joogta ma ogtahay waxaa la yidhi markaad iminka waddan soomaalidu ku yar tahay aad tagtid baad soomaali jeclaanaysaa waad odhanaysaa ay noqonayaan kugu dhow ay noqonayaan marka walaalo anigu soomaalida waan jeclay ilaahay baa runta jecel walaale hargeysa waa caasimadaydii soomaalilan dalkayga waan jeclay oo waxaan dhaafsanayaa ma jiro soomaalilan waxaan dhaafsanayaa ma jirto laakiin anigu soomaalida waan jeclahay muqdishona walaal magaaladaydii baan u arka oo dadkaygiiyo walaalahay ay degan yihiin maxay kula taadaymuqdishowaasaalagaarabaa kugu raacsan wataa kuma raacsani cunfiga ayaa hadalada ee dadku tutuulayaan ee qulba qof hadalku si turjuminayo taa kuma raacsino leeyihiin soomaaliya ha dadkii anigu iminka waxaan leeyahay oo reedi qof kusuu doono ha u turjunto anigu waxaan leeyahay gabadh heer soomaalilan ahay horta dhalasha ahaan soomaalilan baan kasoo jeeda waa waddankaygii waan jeclahay dadkayga soomaaliyeedna waxaan dhaafsanaya ma jirto muqdishona magaaladaydii baan u arka oo in layga xigo ma arko mayada tiraaya muqdisho maanta waddankayga labaad soomaalilan waddankayga koowaad weeyaan taas ceemaade
soomaaliyana waxu ma dhaafsanayo de dadkii khasab mu waxay igu khasbayaan inaan muqdisho cayaan ku sheego ama aan muqdisho yidhaahdo waa sidan waa sidan ama aan yidhaahdo raggii soomaaliyeed iyo ragga soomaaliland isugu ka yimid maaha waranu dadka dadkaygi baan u arkaa mayna oo keliya horta soomaaliya ka go soomaalidu waa sida soomaaha anugu dagaalna maana soo gaarin haddana dalkayga waxa loo soo maray ma moogi dagaal maan ogeyn laakiin dalkaygan waxa loo soo maray eeg walaa horta dagaal maan arag abtigey wuu ku dhintay oo adeerkay wuu ku dhintay laakiin dagaal horta waxay dhagta iyo isha dhagtaa daaweyn soo maaha dalkaygan anigu in dagaal adag loo soo maray oo la xoreeyey oo waxaan kuur loo dadaalay waan ogahay oon horumarka maanta aanu taagannahay dadkaygii noo dhaliyeen waxna dhinteen waxna noolyihiin waxaa dhintay ilaahay u naxariisto inta noolna ilaahay caafimaad sareecanaha siiyo inta bogta inta caafimaadka ku noolna ee mujaahidiinta ka midana ilaahay hagu wado ha ku waaraan caafimaad laakiin anigu soomaali nacay baan walaal igu jirin oo anigu soomaali dee markan maanta nin etoobiyaana iyo nin soomaaliya isugu ka yimid maaha soomaaliya waxaan leeyahy waa waddankayga labaad waan jeclahay muqdisho waan jeclahay soomaalilandna maanta haddaan idhaha soomaalilan doon soomaalilan ma doonayo maanta haddaan idhaahdana cid iigin dalku ima baahnaana u baahan shaksi baan ka hay soo maaha marka anigu waxaan leeyahay waddankaygana waan jeclahay soomaalina dadka kale ma sinaa taa ku quraxsanaa laftigaygu laakiin midhaanka jaysaro hibaaqa leedahay soomaalinacabi ma jiro horta qof soomaalilan maanta soomaalinacabi ku jira ma jiro oo laakiin dadki waxa laga raadhiciyey soomaalida soomaalidii koonfureed waxa laga raadhiciyey soomaalida waqooyi yani puntland iyo inagiiba isku mid naga dhigi waxa laleeyahay soomaalida waqooyi waxa ku jira cunfi iyo nacayb inagiiba cunfi iyo nacaybkii nagula beeraya inagu wax nagu beeran maaha laakiin waa nagula beeraya ma garatay maanta ninka xalay la hadlaysa reer gurmuug dee qof oo raha qaadan waxa lagugu baray haddaad iska qaadatid oo tiraahdid ka warar waxay waxay wax wixii lagugu laa lagu dhaho soomaalidaas wayna necabtahay bad aad iska qaadatay aadna la sii kacdid oo aad xanaaqda tahdmarku nacayb kugu baan wax weeyaan marka la idhaahdo iskumid bay naho yacni dir iyo dhulkeed way nahee laakiin isku waxaa nahay maamul marka la idhaahdo ay cunfigii nacabka sheegayaan iyagu ugu beerayaan ugu beermayaan waxaynu kala nahayba way caddahay wax qarsoon oo iminka waxaan ku uuri caddayn u baahan maaha horta kowdhay laakiin anigu waxaan idin leeyahay soomaali aniga soomaali waa ii soomaali ummaddeeda soomaaliyeedna waan jeclahaba yurugeyaba saas ma leh hibaaqey marka hore haddana waati markii dambe maxay lahayd waati tiri marka hore soomaalia isku yeenib haddana waati tiri dib muqdisho u tegi maayo markii dambe anigu khalad baaba intaa u arkaaya inay tiraahdee ka waran war anigu inay tiraahdo waxay waxa la yidhi baa horta waxay ina arkaan bay waxay anigu khalad ba horta waxa la yidhi ilaahay ha iyo maray mara naga wada yeedhsi laakiin qofku marku xaqiiqada soo taabto qofku maruu xaqiiqada soo taabto waa shii ka duwan sheeyada kale ma garatay waxay indha arkaan baylka gooyaan ibaaqay ma garatay habar fadhida lid waxa lu fudud ba la yidhi maanta hargeysa inagoo nabadan aynu ku wada hadlinaa oo meel wada joognaa oo aynu lifea ku wada jirnaa maanta haddana xabar saa u joogno ilaahay dhabalaaleen dhibtaa ka qaaday isaa ma wada hadalnayn ma garatay walaalhade iyadana meel nabadana way jirtaa meel colaadana way jirtaa ilaahay nabad waxaan ku wuri ha u dhaliyo colaadana ha ka dulqaado waa dadkeenii maalinta wax yari ka dhacaan anugu wallahi waan la qiirooday waan la gubtaa baan ku wuri laakiin sababtan anugu yurubgeenyo ugu arko inay taa tiraahdo khaladka ma kuu sheegaa walaalo ayadoo muqdisho joogto oo in badan joogtay ayay aamaanaysay oo lahayd waa dalkaygii soo maaha heer muqdisho intay de yurubgeenyo xarkay nagaga kaxaystay inaysaa u jiideen may odhan muqdisho kaalay ayadaa ikhtiyaarkeeda u tagtay oo ummad soomaaliyeed baan u tegay waxay tiri afka soomaaliyan ku heesa cid kastoo soomaaliyana waan u heesaa bay tiri soo maaha dee xumaana kamaanay sheegano cid xumaynaysa iyo cid wax ku samaysay toona lama arkin
صح oo dadkeedii bay u tagtay de fanaanad bay ahayd ummadda soomaalida ay u haystaa afka soomaaliga ay ku haystaa waddan bay tagtay soomaaliya leedahay waa lagu soo dhaweeyey way joogtay markay joogtay way ay ammaanaysay taa nabadiida ku jirtay. kowdhe Yadda xoriyad. nabadeeda war qofku warta hedhe haddaad muqdisho joogto iyo haddaad hargeysa joogto toona hedhe walaalowadkaa waxa ilaahay kuu qoray Laakiin meelna dad kugu dhaafi banaanka maayo seexatay mar tiraan labada fadhiga sane ilaahuma meel afarta dhinaca ay gantaa lagaga haya joogti marka waxa weeye ana waxaan diiday xataa hedhe wax kasta walaal lagu wax kasta gubanimada laga raaca inay iska tiraahday hedda waan tagay oo imkana waniga idin soo noqday heer Soomaaliland iminka waxaa jira dad soo dhaweeyey oo naf iyo maalba u huray oo markay muqdisho joogtay waxaan kuri waxba ka hagaran marka taada muqdisho dib ugu noqon may qofkii maxaa waxay ku soo aragtay jeedmaya inoo sheegtay maanta ninkii muqdisho Sacuudiyeed yani islaahaad in qoyiya too lagaga soo dhaweynaysa Yurubiya lagu soo dhaweeyay ay maanta du ay baa ku dirsa inaan yani tigin taas ma arkan madalkeeda mid kalena de wax ma qof marku meel wara waraano ma adu baan arkay ku arkay hadal oo na dhaafsan tahay baa qayd war walaal war anigu idima dhaafsani Soomaaliland waa wadankaygii baan ku leeyahay waaban u heeso waaba wadankaygii waaban jecel waaban kasoo jeeda oo berri baan leeyahay saadan baan leeyahay Soomaalina dawad u ay keenay baan ku laakiin marka leeyahay leedahay in adeer ama diido ama waa yeela dib diidin oo kay la way fanaad lagu qaliyo sabab ma jecelin deyna inaan taayo meel xun ku dhacdo ya waxaan inta kugu kaaga dignaana waa wanaagayo xushmad aan ku haynayo hey in jacaylka aan ku hayno fanaanimada aan ku jecelnahay.